الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلي اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. أمد الصوماليات ميلت شوكتان بوائد السلامي وحربا حق حقتي أمد ميسية ذلك إن شاء الله تعالى يميلا وحمر يعني إنان حقا أنا لسيسا كبحنو ان دقيقته ugu dambeeyay ama saacadihii ugu dambeeyay ilaa maalintii sabtida hayda hadda Soomaaliya ka dhamaatay waxa dhacay isbedello tiro badan oo isdaba socda marka koowaad qolada ugu horeysa aan ugu horumarinayo waa imaaraadkii oo xargaha soo goostay iyo qolyaha mucaaradka ah oo arki doonaa aad moodid inay isla coordinate garaynayaan oo ay hawsha isla wadaan oo shaqadu ay maaragtay si habsami ah ay isla socoto. Imaaraadku waxay soo qoreen warqad ay soo saartay wasaaradooda khaarijiga ah ama wasaaradda arrimaha dibadda ay ku soo qortay bejkeeda. Waan idinla wadaagayaa bejkaas insha allah. وحي ليهن هم في ليهن أدو جيدان ورقداس aad arkaysaan oo idiin muuqata waa warqadda ay wasaaradda arrimaha dibadda saad arkaysaan waa wasaaratu lkhaarijiya waltacaawun adowli ministry of foreign affairs wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Warqaddaas waxaa ku qoran ma ujeedaan warqadda ma idiin muuqataa ii soo qora haddaa ujeedaan. نعم وأوجد ورقة نعم وأوجد دان سكرين كاركا هنا ذكرتها خلاص ورقة وحكو قرن the United Arab Emirates has expressed its grave concern. دولة إمارات كعربت وحا أي قيح حيسا مبوچين حيسا إن سيدا إن آد كأفق أو أي والوال قبطو over the deteriorating situation in Somali capital. xaaladda kasoo daraysa ama soo xumaanaysa caasimadda Soomaaliya Muqdisho as a result of ongoing violence. Arrintaasoo ka dhalatay ama xaaladdaas xun oo weliba kasoo daraysa oo ka dhalatay gacan ka hadal the excessive use iyo sida xadgudubka ah isticmaalka loo isticmaalayo of force dowladdu ay isticmaalayso awoodda against civilians oo ay u isticmaalayso shacabkeedii. In a statement wuxuu yiri hadal ama warmurtiyeed the Ministry of Foreign Affairs and International Cooperation wasaaraddan iyada ah oo arrimaha dibadda iyo tacaawunka caalamiga ah called upon the interim government waxay ugu yeeraysaa dowladda kumeelgaarka ah. Kelmaddaas marka si fiican u fiiriya dowladda kumeelgaarka ah dowladda kumeelgaarka ah waa dowladda Soomaaliya dowladda kumeelgaarka ah and all bodies iyo qolyaha kale oo dhan to demonstrate the highest levels of restraint inay muujiyaan is-xakamaynta meesha ugu sarreysa in order to achieve Somalia's aspirations si loo gaaro Soomaaliya riyadeeda ama waxa ay rabto inay ka gaarto nolosha to build a secure and stable future for all si loo dhiso nabadgelyo iyo sugnaan mustaqbalka ah. Imaaraadku waxay caddaynaysaa it is support for all international efforts inay taageersan tahay ama garab taagan tahay isku dayga caalamiga ah and initiatives iyo fikradaha to conduct transparent and fair elections iyo fikradaha soo kordhaya oo dibadaha ka imaanaya oo lagu xaqiijinayo inay dhacdo doorasho
cadaalad ah on the specified date maalmaha lagu talagalayna ku dhacda ama xilligeedii ku dhacda doorasho hore oo xalaal oo xilligeedii ku dhacda and urged waxayna dawladda imaaraadku ka dalbanaysaa Somali parties labada qolyaha Soomaalida kala nooc ah ama xisbiyada Soomaalida iska soo horjeeda gruubyada iska soo horjeeda to join hands inay gacmaha isqabsadaan to confront the threat of terrorism and extremism si ay isaga dhiciyaan hargagixisada iyo xagjirka UAE expressed it is hope that stability would prevail in Somalia waxay rajaynaysaa in nabadgelyadu ay kormari doonto ama awoodda yeelan doonto nabadgelyadu ay faafi doonto in a way that preserves its national sovereignty arintaas oo caawin doonta ama qaab nabadgelyadaas oo ah qaab caawin doona ama saacidi doona madax banaanida Soomaalida Soomaali wadanka Soomaaliyeed and fulfills the aspirations of its brotherly people iyo wixii hirgelinaya rajada ay Soomaaliya ka leedahay mustaqbalka dawladdeeda walaalaha aan nahay ee Soomaalida ah intaasi waa qadiyada qolada la yiraahdo imaaraadka hadaan ku noqono barnaamijkeeni intiisi kale imaaraadku saan marar badan sheegnay waxay Soomaaliya ku haysaa faragelin cad mararka qaarkood dadku waxay iska moodayaan speculations inay tahay iyo warar la iska faafinayo waxaanu hadda maqlaynaa xog oranaysa imaaraadku waxay soo galeen gobolka Puntland markii dawladda dhexe iyo iyagu ay dirireen oo dawladda dhexe ay cilaaqaadkoodii u xumaaday oo laga saaray siyaasadda Soomaaliya oo mar hore ahayd in ku dhow 3 sano iyo dheeraad lacag aad u tiro badan oo 10 milyan ku dhow 9 milyan iyo 600 kun oo cash ah oo airport-ka ay kala soo dageen la qabtay oo ay rabeen inay dalka ku burburiyaan oo siyaasadda ay wax kaga bedelaan maadaama siyaasadda markaa jirtay aanay ku qanacsanayn oo sidaa lagu diro lagu kala tagay waxay dhaar ku martay inaysan Soomaaliya nabad siin oo dawladda Soomaaliya aysan nabadgelyo ku shaqeyn marka daaqadaha aan ka soo galeynaa bay waxaa ka mid ah daaqadaha ay ka soo galiyaan Puntland iyo Soomaaliland oo dhinacoodana xiga badana xiga maamulana ka dhisan yihiin iyo wax magaraysaa qaarkood ay leeyihiin waa madax banaan qolyahaas inay markiiba ay waxay isku dayday ama bilowday inay laaluush iyo lacag ku qarqiso nimanka madaxda ka ah oo ujeedadoodu ay tahay wax kale aysan ahayn danna aan ka lahayn dadka waa cadaynayna wax badan baan ognahay oo sheegaynaa in badanna waa aamusnayn oo waa qarinaynay laakiin wax la isugu qariyaa hadda ma yaalaan alamtara soo dhaaf imaaraadku alamtara waa soo dhaaf marka in si toosa la isu dabagalo waxaan ku baraarujinayaa ama ku dhiirigelinayaa wariyeyaasha wariyeyaal waxaa jira bartay investigative reporting baaritaan iyo dabagal in la dabagalo arrin inta la fiirsado la beegsado la dabagalo xogteeda la raadiyo meel alla meeshay jirta looga daba tago dad loo diro la isticmaalo magaraysaa miidiyaha meelaha wararka lagu tabiyo taleefoona la diro emaila la diro xog la raadiyo yacni waxaan ognahay Puntland dekadeedii dadku ay ku noolaayeen inay xiran tahay nimanka u xiran tahay madaxweynihii hore oo joogi jiray inuu lacag ku qaatay oo laga iibsaday waxaan anigu sheegay keliya maaha waa wax ay sheegeen baarlamaanka hadda fadhiya waa daawan kartaan way isbaahiyeen oo waxay u yarteen miidiyaha aad baan ugu farxay runtii inaan arko sababtoo anaga keliya sheegi jirnay inay iyada official dawladda ka soo baxday aad baan ugu farxay waxaan filaynay waxayna ku timi arintaasi markii la baarayay contractigii lala galay nimankaas oo ay la gashay magaraysaa dawladda Puntland markii la baarayay oo la rabay in la ogaado nooc uu yahay bay soo baxday imaaraadka marka baarlamaanku wuxuu sheegay dawladdii dawladdan ka horreysay oo Cabdiweli Gaas inay iibsatay dekadda waxaanu xog ku haynaa oo dokumenti caddaynaya la hayaa anigu aanan hadeer magaraysaa soo bandhigayn in lacag 60 milyan ku dhow lagu qaatay ama 60 milyan in lagu qaatay dekadda lacaga waxaa jiray loo qaybiyey baarlamaanka kadib markay baarlamaanku intay lacagtii ogaadeen waxaana la kasiyo loo diiday
baarlamaanka hadda joogi ka horeeyay kaasana fiicnaay oo dhaamay kan uu eber buu ahaa waxaa la riday dowladdii cabdiweli gaas oo dhan wasiiradoodii bay kala direen xukuumaddii bay waxay kala noqdeen kalsoonidii markaasuu lacag ku safay kulligood waxaad xasuusataan shaacuur ninka la yiraahdo shaacuur xuseen guure xafidahullah ninkaasoo nin ahludiina oo ka mid ahaa baarlamaanka lacag 30 kun ku dhow baa la siiyey qof walba oo ka mid a baarlamaanka 66 qof marka intuu media u yeeray buu yiri 30 kun anigu malihi xaalaalna iima aha lacag xaaraana weeye waxaan ugu deeqay ciidamada booliiska ee gaalkacyo ciidamada booliiska aan ugu deeqay waad garanaysaan lacagta iyada ahi waxay ka timi imaaraat imaaraatku waa iibsaday dowladnimadii puntland isagaana iska leh cid ka hadli kartaana ma jirto hadda waxaan ugu maqaala ah inay keenayaan kuwaani contractigii markuu dhammaaday in la kansala yahay wixii lagu cayriyey 8 xildhibaan oo buuqu ka bilowdayna qadiyadaasaa ka mid ah dadkii ka hadlay arrinta ama waa xarig ama waa dil puntland iyo jubbaland caburis meeshii ugu dambeysay bay maraysa jubbaland waxay maraysaa ilaa 11 qof baa lagu dilay iyaamahan ugu dambeeyey oo dadkii qofkii hadlaba waa dhimanaya qofkii kelmad soo celiya waa meyd qofkii axmed dhuxul wax ka sheega waa dhimasho waa wax lagu khasbaya anagu inaan hadalno oo dadka u hadalno puntlandna waa lamid kelmad ma oran kartid taleefonkaygaas maalin inaan maybe masajyada soo saaro oo codadka aan ku duuban halkan iyo fariimaha la ii soo qorayo laga soo qorayo puntland aan sheego anagoo weliba magacyada sheegayn dadka inaan maalin dhan ka sheekeeyo yacni xisaab ma leh magaalo kasta oo puntlanda layga soo waca waxaa leeyay ma hadli karno hadalkaagaasaan ba annaga hadalnoo ah waana waxyaabaha nagu kalifaya inaan wadno hadalka oo dadka aan voice lahayn aan voice u noqono ama codka lahayn aan cod u noqono hadda waxaa nagu maqaalaa in la keenay imaaraat oo la rabo in gardafuur laga siiyo base laga siiyo imaaraatka imaaraatka waxaa ku hoos jira dowladda israa'iil oo ay ka gadayso caalamka oo dhan rabta inay sanka ka geliso israa'iil suqadara jasiiradda la yiraahdo innagii yemen inoo dhexayso aan isku haysano innagoo aan lahaan jirnay laakiin waayadan dabooda ay yemeni degtay oo iska yeelatay imaaraatka haysta waxaa nagu maqaalaa inay ka iibsadeen inay ku wareejiyeen magaraysa israa'iil oo halkaa laga dhisayo mukhaabaraadka ugu weyn oo laga jaajuuso wadamada carabta oo dhan inay israa'iil halkaa dhiganayso oo gacankaas gacanka cadmeed waa gacan aad qaali u ah oo important u ah adduunka oo dhan inay ku yeelato cudud iyo maamul inay israa'iil usoo gelayso haddana waxaa la rabaa gardafuul dhinacaas magaraysaa ras casayr eriyadaas raasiga ah oo runtii strategic position ah oo dhankaana ay ka tahay baddii hindiya dhankaana baddii caska ah eriyadaasaa la rabaa haddana in saldhig laga siiyo imaaraatku marka waa keenayaa waa imaanayaa waxaana loo sheegay inuu siciidani jordan shir ku galay oo yahuudda laysu geeyey imaaraatku uu gadayo wado siciidani inuu cid kasta oo nimankaa kasoo jeeda aqbali doono dadka reer puntland deydinka idiinta alla waxaa ka yeelaysaan laakiin ninkaanu waa nin shaqaysanayo xamaalanaya ganacsiyo waaweyn buu olredi furtay isagoo faramaran buu soo galay haddana waa taajir meel fiican buu marayaa imaaraatka bahalka maxaa jabuuti iyo isaga iyo muuse bixi somaliland waa shirkad saa kale ogtihiin db world waxay gacanta ku haysaa berbera dekadii berbera iyo dekadii boosaasaba waxaa gacanta ku haya imaaraat marka imaaraat waa duulaan intaasaan kaga baxayaa imaaraat waxaan u gudbayaa qodobka labaad oo ah nimankii madasha waxa ay soo jeediyeen doorasho ma rabno doorasho haynoo dambayso waxaa kusoo biiray cumar cabdirashiid oo u fadhiya imaaraatka fadhiya consultantina waa isagoo ah sitting senator waa senator u shaqeeya dowladda soomaaliya hal maalin senatka aqalka cag ma soo dhigin mushaar buuna ka qaataa dadka dalkan waa lagu soo duulay waxaa la rabaa qiimihiisoo dhan in la dilo ninkaasaa twitterkii last mida many years twitterka xabad kuma soo qoro hadda 3 twitter baa iska dambeeyey last one day oo uu kaga hadlayay arrinta muqdisho wuxuu leeyahay intaan doorasho iyo inta xagga layna ka dhigo arrintii dhacday hala baaro hadalkaasay iyaguna wada leeyihiin hadda waxay leeyihiin mahad salaad iyo waad aragteen iyagoo dhan iyo shariif iyo bal doorasho haynoo dambeyse bal wixii dhacay hala baaro banaanbaxa waa wadayna hara maxaa yeelay dowladii ma jirto kelmaddii ku celcelinayaan bay imaaraatkuna coordination la sameeyeen waxay yidhahaan interim government dowladda ku meel gaarka jubbaland iyo puntland
waxa la sheegay inay dhahayn waa ka baxnay heshiiska ee ay dib ku gaareen waxa cadaatay inaan 15 bisha laga gaarsiin karin oo markii hore aaratuudku ahaa ee in laga gaarsiiyo 15 bisha in doorashadu dhacdo si maxkamadda badda oo inaga yakiin inoo dhaxaysa marka ay dhacaysa ay noqoto suurtagal qofaan farmaajo ahayn inuu madax yahay arintaas waa laga noqday waa la arkay inaysan suurtagal ahayn Puntland iyo Jubaland waxay soo dambeysiyeen waxaanu ka walwalsanahay nabadgelyada magaalada Muqdisho sida darteed ma geli karno heshiis intaasi waa warbixinta hadda ah wixii soo kordhana waa idiin soo sheegaya insha Allah ta'ala laakiin ogaada dadow dalkiini u duceeya dowladiinana garab istaaga dadka duulaanka dalka ku ahna meel aan uga soo wada jeesan qabiilkaaga iyo qabiilkayga iyo qabiilkiisa ciday doonan ha ahaadeen that doesn't matter aynu meel uga soo wada jeesan ninka in adeerkaaga hadaadan farta ku fiiqin haddii dalkaagii baa gacanta ka baxaya marka ta laga bislaada qabyaalada iyo khaanada yaroo lagu jiro la isla ekeysiiyo kor hal loo baxo intaas aan insha Allah oranayaa assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh